assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa walaalyaal, waxaad ka arkaysaan caagado iyo daasado aan ururiyey. Caagadahan iyo daasadahan waa kuwii dadku ay ku daadin jireen suuqa iyo banaanada daawo. Waa kuwa aad arkaysaan, waa caagadaha daasadaha sharaabka laga cabay, kuwa biyo laga cabay. Labadaa bocood baan ku kala guray. Waa maxay ujeedada aan u sameeyey sidan? Waxaan u sameeyey kow, marka ugu horeysa horta lacag baa laga faa'iidaa. Halkaa ma ujeedaan, halkaa waxaa ku qoran one kroner, pound and kroner. Waxa weeye hal kroner baa laga siisanayaa. Taa weyn, dad eegtid u fiirso taa weyn, iyada waxaa ku qoran pound two kroner. Two kroner baa sidan ku qoran, waa laba kroner lacagta Swedishka weeye ayaad siinaysaa. Maxaa sidan haddaba loo yeelay? Waayo maxaa lacagta looga dhigay daasadaha iyo caagadaha? Maxaa loogu arki waayey daasado iyo caagado banaanada iyo suuqyada iyo guryaha iyo xaafadaha dhexdooda? Waayo maxaa ay nadiif u tahay wadamada reer galbeedku? Maxay uga nadiifsan yihiin wadamada caalamka saddexaad loo yaqaano, oo dee looga jeeda caalamka muslimkunbaa looga jeedaa caalamka saddexaad? Maanta ayaan idinka warramayaa sababta ku guda jirta arrinta iyo sababta keentay in wadankani uu noqdo wadan nadiif ah oo aan lagu arkin caagado iyo daasado dhexdooda. Halkaa waxaad arkaysaan, waad aragtaan waa meel nadiif ah, ma taalo caagad kuma arkaysid, daasad yar ku arki maysid, qashin iyo kudaafad ku arki maysid. Maxaa wadankan ka dhigay wadan sidaas ah oo nadaafadiisa loo daryeelay? Maxaa wadamadeenna inagu ay sidaa nadiif ugu noqon waayeen, oo meel walba daasad iyo bac iyo caagada ay u taalla? Sababta iyo ujeedada aan muuqaalkan u duubayo waxa weeye, kow, waa inaan ogaano qaabka ay dalkooda u nadiifiyeen oo aynu kaga dayano wixii wanaaga. Waad aragteen wadamada reer galbeedka dadkeennu waxay ka keenaan un inta xun, naag qaawan, qowmuluudnimo, dembi, wax noocaas. Laakiin waxyaalaha ay ku fiican yihiin ee nadaafadda ah iyo sida ay u nadiifiyaan dalkooda, u daahiriyaan, kama sheekeyno, mana ka warramno, kamana faa'iidaysano. Halkaas waxaad arkaysaan daasadahaygaan soo urursaday, baaskiilkaasaan ku guray, waan kaxaysanayaa, waan iib geynayaa, waa laga soo iibsanayaa, mid walba lacag baan soo siisanayaa. Maadaama ay lacag tahay, waxa weeye arki maysid daasad bannaanka taalla, waayo waa lacag. Qofna lacag ma tuurayo, ummad oo dhan baa urursanaysa. Mar hadday lacag tahay, qof ka mid daasada hadan la ku tuuro, qof ka soo horbaxa ayaa qaadanaya, waayo waa lacag weeye. Soo maad garan, marka lacagtayna ciidima tuurayso. Marka laba waxyaabood oo faa'iido waaweyn baa ku jira. Kow, dalkii oo nadiif noqonaya oo nadaafad midhan ah. Laba, dadkii oo daasada ay soo qaadayaan lagu siinayo abaalgud. Saddex, kambeniga iibsanaya oo qiimo jaban ku helaya halkii uu alaab cusub intuu soo iibiyo uu markaa ay ku noqon lahayd kharash fara badan, iyadoo oo recycle uu ku sameynayo oo dib intuu usoo cusboonaysiiyo uu soo nadiifiyo ayuu dib u waaridayaa oo u iibinayaa. Marka saddex meeloodba waa laga faa'iiday. Kow, kambanigii qiimo jaban bay ugu tagtay. Laba, bani-aadamkii iyo dadkii magaalada joogay lacag bay ka faa'iideen iyaguna, oo soo ururintay soo ururiyeen lacag bay ku heleen. Saddex, deegaankii iyo dalkii iyo wadankiina nadiif buu noqday oo daasad iyo caagad midna ku arki maysid. Waa waxa loo yaqaano win-win situation, cid walba way guuleysatay. Marka maxaan inagu ugu dayan weynay? Waa su'aashan isweydiinayna weeye. Walaalayaal, halkan waxa weeye mishiinkii aniga daasadahayga ku guranaya. Mishiinkaasaa la dhex gelinayaa, kadibna horu soconaya. Oho, daasadahaygii halkaasaa la gelinayaa. Halkaas lacagta kugu sheegaya xitaa inta xabadii kasta qiimaheeda. Iminka waxaan dhameeyey waraaqihii, markay dhammaadeen botonkaasan taata cagaaran warqadaas ii soo saaray oo ii sheegaysa lacagtii aan helay. Waxaa ku qoran 49 kroner, waa lacag $5 u dhow. Bal waxaad qiyaastaa daasadihii iyo caagadihii aan urursaday, sharaabkii ama biyaha ka cabay,
ayaan mishiinka geliyay. Kadibna waxaan helay warqadaas ay caddeynta ah ama rasiidka 94 koronar waa lacag $5 ah ayaan helay, oo aan dukaanadana wax kaga iibsan karo iyadoo lacagna aan qaadan karo. Walaalayaal, sida arkaysaan, warqadii wax baan ku soo iibsaday, alaabtan aan ku soo iibsaday ee goon ku soo adeegtay soo baragtid, weliba waxa ay soo hadhay lacagtaas ay soo hadhay, intaas ay soo hadhay lacag 10 koronara ayaa ay soo hadhay. Subhanallah. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Halka walaalayaal waxaad ka arkaysaan bacda waxaa ku jira qashin, baa ku jira. Waxaan rabaa inaan tuso qaabka ay u nidaamiyeen qashinka, qaabka ay u qaadaan nadaafadda loogu dadaaliyo ee ay bulshada iyo dowladda ay isu kaashanayaan. Marka hore qofku qashinka wuxuu ku soo qaadayaa bacdiisaas ku soo qaadayaa. Qashinka ayaa dhowr nooca, waan idin tusayaa halkan. Allahum salli calaa maxamed. Halkaa waxaa ku arkaysaan tan qof wuxuu ku gurayaa qashinka qallalan, taana qashinka qoyan baa lagu gurayaa ee raashinka iyo wixii la midka ah ayaa lagu gurayaa. Marka laba meelood oo kala duwan ayay leedahay. Marka kan iminkan qaadayo waxa weeye waa qashinka nooca qallalan. Meesha la geynaya in tusaya walaalayaal, waxaad arkaysaan iminka labadan taangi ee waaweyn waxaa loogu talagalay qashinka. Dabcan taankigan xagga hoose iyo god baa ka qodan. Marka halkaa maxaa uu ku qoran rest of all, waa qashinka nooca qalalan baa halkan lagu gurayaa. Albaabkaasaa la furayaa qashinka raashinka ah, raashinka iyo cuntooyinka. Soo maaragta sawirka halkaa idinka muuqada iyadana halkaasaa lagu gurayaa. Marka anigu qashinkan sidaa waxa weeye mid qalalan, albaabkana soo furayaa. Markaan furo halkaasaan ku tuurayaa qashinkii baa halkaa ku tuurayaa. Maasha Allah. Hadhow toole habeenkii ayay gaariga qashinlaha ahi uu imanayaa oo uu ka gurayaa ka nadiifinayaa meesha. Halkan waxaa kaloo ku yaala dabcan xaafad kastaa way leedahay, adigu ilaa dhowrkiisa kadood ilaa 40 xaafadoodba meel qashinka lagu qubay leedahay. Halkan waxaa kaloo ku yaala qashinka yowmiyaha weeye, kuwan hore soo sheegnay. Halkan waxaa ku qoran waxaa lagu gurayaa caagadaha. Marka wixii caagad ee gurigaaga taala ayaad ku guraysaa. Tan kale waxaa lagu gurayaa kartoonta qashinka, wixii kartoona baa lagu gurayaa. Sawirkeedu taala ku taala. Okay. Kan waxaa lagu gurayaa wixii metal ah, wixii daasad ah ayaa lagu gurayaa. Okay. Halkan waxaa lagu gurayaa koobabka iyo quraaradaha dhalooyinka ayaa lagu gurayaa. Dhalooyinka ama quraaradaha lagu gurayaa. Taana waxaa lagu gurayaa saxiifada ama joornaalada ayaa lagu gurayaa. Intaas aad arkaysaan iminka, kuwaas halka taankiga aan soo tusay qashinka ka qalalan iyo karaashinka lagu gurayo iyo kuwa halkan yaala saddex. Intaa halkaa taala waxaa loogu talagalay waa yowmiya daily way, waa qashinka ka soo baxa sida yowmiyaha uga soo baxa guryaha iyo xaafadaha dadka uga soo baxa, maalin walba ka soo baxa ayaa lagu guraa. Haddaba su'aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan qashinka isagu aan yowmiyaha ahayn ee guryaha ka soo baxa ee bishii mar ama sanadkii mar ka soo baxi kara ee suurtagal ah, sida maaragtay sariir jabtay, kabo kaa xumaaday, dhar, waxyaalo sidaas ah, xagga la geeya meel gaara ayay leeyihiin. Kuwan xaafad walba way leedahay, xaafad kasta oo ilaa 40 guri meelahaas ama adigu 60 guriba dheh waxa weeyaan intan way leedahay qashinka. Xaafad kastaba meesha qashinka lagu guray leedahay. Qofku wuu soo habeynayaa qashinkiisii, bacdaasuu ku soo gurayaa, kadibna halkaasuu geynayaa. Habeenkii ayay u imanayaan kuwa qashinka qaada ee gaadhiga ku qaada, waa la tagayaa, mid walba waa la habeeyey. Ka raashinka mid gaara meel gaara lagu gurayaa, kuwa kalena meel gaara lagu gurayaa, qaab kale looga faa'iidaysanayaa oo recycle ah oo dib loo soo habeynayo, oo aan qaar badan idin tusi doono insha Allah. Raashinka kale aan dhaho qashinka kale isagana waa in geynayaa meesha lagu ururiyo ee qashinka aan yowmiga ahayn ama maalinlaha dailyga aan ahayn, isaga meesha la geeyo. Iyadana waa in soo tusayaa iyo qaabkay u nidaamiyeen si aynu uga faa'iidaysano insha Allah.
daawo si fiican u eeg halkan waxa ku qoran uutar nitan lam natil uutar anvanin. Waxyaalaha second hand-ka ah ee dib loo isticmaali doono ayaa la dhigayaa. Waa magaalo dhan. Wayahay halkan idinka tusi doonaa halkaa maxaa ku jira metal biraha loogu talagalay sida maqliga iyo wixii biraha ah halkana lagu gurayaa wixii bir ah oo dhan daawo subhanallah qashinka wixii bir ah girgirayaasha waxyaalaha xumaada kan waxaa lagu gurayaa tiraa looxyada waaweyn looxyadaas lagu gurayaa intii leegihiin waad aragtaan. Kan uu midhan yahay magaalada dhan halkaas meel walba wad aragtaan kontainaradaas lagu guraa qashinada noocyadeeda kala duwan. Ciidda xitaa meel lagu gura ayaa jira, ciidda xumaatay ama ciidda maaragtay cara guurku ku dhacay mid gaaraa lagu guraa. Halkaa waxaa lagu guraa waxaa la dhigaa talaagadaha iyo qasaaladaha maaragtay waxyaalihii xumaada. Halkaa waxaad arkaysaan xataa dhirtii jajabtay ee meelaha kasoo jabtay ayaa sidoo kale meel gaara loo sameynayaa. Waxaasoo dhan aad arkaysid mid walba wax gaara buu lagu gurayaa subxaanallah. Waa la habeeyey kulligood waxyaalahaad arkaysaan meelaha qashinka lagu daadinayo ee la geynayo guryaha inta laga soo qaado waxaa dib baa loo isticmaalayaa. Dib inta loo isticmaalo ayaa recycle lagu sameynayaa. Dabadeedna dadku aad gadaal bay dib u isticmaali doonaan insha allah warshadaha dib loo geeyaa.